ويدوركني وعد ويدوركني وعد ويدوركني. maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha October ayaa si rasmi ah guud ahaan booga bilaabmay tartanka ololaha doorashooyinka Soomaaliland. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka u ciid ayaa maalintii koobaad furay tartankan. Kumanaan iyo kumanaan ka mid ah taageerayaasha Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka u ciid ayaa maanta waxay isugu soo baxeen fogaaraha khayriyada ee magaalada Burco, halkaasi oo ay ku muujinayeen cududooda taageeray u hayaan inuu caynaanka dalka qabto Xisbiga u ciid iyo Injineer Faisal Cali Waraabi musharaxa jagada madaxweynenimo ee Xisbiga u ciid. Kumanaanka shacabka ee magaalada Burcaya waxa kala soo qayb galay dabaaldegani ay ku muujinayaan awoodooda musharaxa jagada madaxweynenimo Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka u ciid Injineer Faisal Cali Waraabi iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Xisbiga u ciid. waxaana mas'uuliyiintani ay kala hadleen fagaaraha khayriyada ee magaalada Burco oo maanta ahayd mid la ciirciiraysay cududa taageerayaasha Xisbiga u ciid, waxayna soo jeediyeen siyaasadda Xisbiga u ciid ee uu dalka ku maamuli doono haddii uu guuleysto. waana kuwan mas'uuliyiintaasi iyo sidoo kale musharaxa jagada madaxweynenimo xisbiga u ciid oo halkaasi ka hadlaya. cid ha guuleysto, Faisal Cali Waraabe hogaamiyaheenna ha noqdo. waynu simannahay, waynu simannahay bulshada Soomaaliland daraf ilaa darafka jooga. xisbiga u ciid way u siman yihiin. cid la yaso iyo cid la qolo la faquuqo iyo cid kale toona xisbiga u ciid ma jirto. xisbiga u ciid sidaa arkayseen bandhigii barnaamijka iyo doodihii murashixiinta waxa uu soo bandhigay waxay u riyaaqday bulshada Soomaaliland, halkay higsanaysay buu soo bandhigay. waxa uu bulshada u soo bandhigay inay laba kala doortaan, inay halkooda ay maanta joogaan ee sixir barar kale, ee silica leh, ee waxa weeye baabaa leh, ee wada la'aanta leh, ee uska gale, ee qashin kale, ee wax kasta leh, inay ku sii sugnaadaan iyo inay laamiyo cadcad iyo daara cadcad iyo arday laptop reesha iyo iskuulo bilaasha iyo dhaqaale kora intaa inay u codeeyaan ayay kala dooranayaan. sabdiyaar uma nihin inaynu dooranno xisbiga, inaynu doorano sabdiyaar wiya mudanaba bulshada dhalinta matashaay imaqal maskaxda ummadda ay imaqal madaxda berita ay imaqal waalidka mudano imaqal diiwaan gelintii la maray intii mitidaay imaqal kaarka mulkidaay imaqal. xisbiga u ciid, xisbiga daryeelka iyo cadaaladda, dadweynahan reer Burco ee sida sharafta leh, milgada leh, wanaagga leh, ciziga leh u soo casuumay xisbiga daryeelka iyo cadaaladda, aad baanu idinka mahadnaqaynaa. inaga xumaysa dooni mayno, cid qabiil ku ololaysa dooni mayno, cid dalka iyo dadka dhibaataysa dooni mayno. waxaanu idin wadnaa madaxweynihii midnimada, madaxweynihii badbaadada, madaxweynihii daryeelka. waan idinku qaadaynaa ama guddoomiyuu ballan idinku qaadayaa inuu isbeddel dhaba oo muuqda sameeyo. waad arkaysaanoo waxa maanta dhacaya isbeddel waad aragtaan. waxaad halkaa bacadka u taagantii waxa weeye waa wanaagga aad jeceshihiin guddoomiyaha Faisal Cali Waraabe. anigu waxaan uga yimi Ingiriiska ama Ambebiga aan uga yimi waddankay uga yimi sidii isbeddelkaa muuqda aan uga qayb qaadan lahaa. inaynu nabadgelyada ilaalino oo ciidamada nabadgelyada ka shaqaynaya aynu garab siino oo komishinka doorashooyinka aynu anshaxa iyo anshax qayb anshaxa aynu ilaalino oo aynu xisb ahaan nabadgelyada ka shaqayno. maanta waxa bilaabay tartankii madaxnimo bilaabay, waxaa ahay innaga ugu horeyna oo waxaa la baqtiyay nasiib baa loo tuuray xisbiga ugu horeynaya musharaxa ugu horeynaya. marka innagaa wanka galay insha allah maalinta codka la bixiya wankeenu gelay. waxa weeye maanta waxaa loo tartamayaa dadka badatamaya xusbiga asxaabtii maaha, wadani maaha, kulmiye maaha, ucid maaha. waxaa tartamaya waa Faisal Cali Waraabe iyo ciro iyo ku-xigeenadooda saddex lix dhaqof baa tartamaya. waaday sharaxiinta ka soo jeeda kulmiye iyo wadani iyagu waxay rabaan kursigay rabaan wax barnaamijyo hayaan ma jir, laakiin anagu waxaan hadaa siyaasaddii dalka lagu bedeli lahaa baan haynaa insha allahu tacaala. isku sawada xooriyo cududani taageere uu soo bandhigay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u ciid ayaa ahayd maanta mid ballaadhan. waa Khaalid Bakayle, fogaana ragga xorta haystaal TV.